900 qoys oo ah qoysas nugul oo ku dhaqan degmooyinka xariirad Borama, Gogti iyo Qulucheed ayaa loo abuuray farxad isla markaana la gaarsiiyay taageero isugu jirta lacag iyo raashin taas oo si toos ah uga timid hay'adda Cilmi Kabool Foundation. qaybinta deeqdan oo kusoo beegmaysa maalmihii barakaysnaa ee bisha Rabadaan ugu dambeeyey ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen taxana joogta ah oo deeqaha noocan oo kale ah ay ku qaybiso waqtiga loo baahan yahay hay'adda Cilmi Kabool Foundation. waxaana guddoomiyaha hay'adda Cilmi Kabool Foundation mudane Cabdulqaadir Sultaan Cilmi Roble Fure oo ka hadlaya deeqdan raashinka ah ee maanta qaybinayaan isbarbardhigna ku sameynaya meeshii laga soo bilaabay hay'adda Cilmi Kabool Foundation iyo maanta halka ay marayso waxa uu yidhi. Waa 10-kii u dambeysay Rabadaan, waa subax hore ayay saacaddu tahay oon ka bixinaynaa Sultaan Cilmi Kabool Foundation wixii uu bixin jiray Rabadaan walba. Sanadkan maanta Sultaan Cilmi Kabool Foundation waxa uu bixiyeyba 890 qoys ayuu maanta marayaa. Qofkii garanayo baa garanaya, halkaan ka soo bilownay iyo maanta halkan marayno. Waqtiyada qaar waxaan bixinaynay 10 qoys 60 qoys bihid, maantana waxaan maraynaa 890 qoys lacag ahaan iyo raashin ahaan marka la isku geeyo. Intii reer cilmi dhammaantood bay wada bixiyeen miisaanka xasanaadka, Allaah idinku daro, innagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo. walaalayaasheed muxsiniinta waxaan leeyahay oon kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan intii Ilaahay wax u dhiibay. Ilaahay ma kala jeclo qofku wax u dhiibay iyo kan wax u dhiibay, laakiinse waa nagu imtixaamaya, Ilaahay baa nagu imtixaamaya. marka imtixaanka adduunyo kuwii ka baxa Allaah ay naga dhigo dhammaanteenba, waalidiinteena Allaah u naxariistay intii geeriyootay, inta noolna Ilaahay noo caafiyo. ma aha intan oo kaliya balse dadka ka faa'iidaysta deeqdan iyo daneeyayaasha kale ee ku dhaqan degaanada xariirad, Gogti iyo Qulucheed ayaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay isla markaana tilmaamay in hay'adda Cilmi Kabool Foundation ay waxqabadkeeda si ballaaran u mahadiyeen. Cilmi Kabool Foundation ma aha deeqda uu ay bixiyeen Qulucheed uun maaha, waa Qulucheed, xariirad, Gogti oo kale, Borama oo kale, Hargeysa oo kale. runtii aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa Cilmi Kabool Foundation isaga horta Allah u naxariiso. waxaanan gaar ahaan ugu mahadnaqaynaa ilmaha Sultaan Cilmi Roble. waxaan halkan ku qaybinaynaa sakadii ama mahal qalciidkii Cilmi Foundation, ururka Cilmi Foundation ayaa ku qaybinaynaa. Allaha ka jisaay siiyo. marka waxaan bilaabaynaa iminkana hal qalciidkii baan bilaabaynaa annagoo maanta halkan lagu qaybinayo raashin iyo lacag Cilmi Kabool Foundation oo had iyo jeer caado ka dhigtay inay dadkooda afuriyaan ayaan u mahad celinaynaa waxqabad badanna degmada Qulucheed kule oo ka mid yahay dhakhtarka oo iminka hadda waar dhan noo dhammaystiran yahay. kow maaha wax bilaabmay maanta bilaabo maaha, waa wax ay ku barbaareen oo horay ay suuf bixin jireen weeyaan. labadaasiba waa si sama iska leedahay Cilmi Kabool Foundation, waa sii durugtaa wax ay kordhisa mooyaan waxba kama dhacaan. Cilmi Kabool Foundation waa dadka u nugul deegaankooga iyo dadkooga had iyo habeenba garab joog. Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood u ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta, waxaa loogu shubi karaa